Abdullahi Ibrahim Hassan maamulaha guud ee dugsiyada boarding ka ee hoose dhexe iyo sare ee Amaano oo maanta warbaahinta kula hadlay qayb ka mid ah dugsiyadaasi ayaa markii ugu horeysay daboolka ka qaaday in dugsigiisu kaalinta koowaad ka galay imtixaan caalami ah oo ay ka qayb qaadanayeen in ka badan 144 wadan oo ka kala socday wadamada dunida asagoo sheegay in ardaydii ka socotay dugsiga uu maamulaha ka yahay ee Amaano Amaano ay ka soo hiyeen guulo wax ku ool ah isla markaana ay ka galeen kaalinta koowaad asagoo maamuluhu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa wiri sheegana in aanu wasaaradda waxbarashada u gudbinay saddexda arday ee ugu sareeya class ee imtixaanka laga qaaday ee standard 8 ki ee imka u gudbaya form 1 ka in aanu sinay scholarship marka saddexdi arday ee inamada ahaa waxaanu sinay scholarship boardina ee way soo diyaar garoobi doonaan school ka iman doonaan waxaanu u balan qaadnay inta ay iskuulka dhiganayaan inaan scholarship siino saddexda arday ee wadanka ugu sareeyay staglaska eerk ee imtixaanka shahaadiga kulli saddexda ardayba iskuul smart la yiraahdo ka yimaadeen ardaydii sagaal dal bay tartan kala qayb galeen sagaal dal oo geeska afrika iyo santar afrika intan ilaa tanzania uganda kenya inteena oran sagaal dal ilaa sudan labadii arday u sareeyay suugan amaanay ah amaano cabdillaahi wuxuu wasaaradda ugu deeday saddexda arday u sareeya dugsiyada dhexe inuu boarding ahaan siiyo afarta sano baan halkaa ku hayo saddexda inana u sareeya kale maamulaha dugsiyada Amaano Cabdullaahi Ibraahim Hassan ayaa ugu bushaareeyay ardayda ka soo baxaysa sanadkan dugsiyada hoose dhexe isla iskuulkiisa inuu u fidin doono waxbarasho lacag la'aan taasi oo ay ku dhigan doonaan dugsiyada sare sidaan filayo ardaydaasi 1-2-3 saddexda arday ugu sareeya 1-2-3 galay saddexda ardayna waxaanu u sheegnaa in iskuulka Amaano Boarding and Day School uu siiyay scholarship oo ay u soo diyaar garoobi doonaan waalidiinta iyo ardaydii gashanaan u sheegi doono inay helaan si ardaydu ay wax u bartaan oo ay tayadooda u wanaajiyaan oo u jira wax la hiigsanaya ayaan u sameynay taasina Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa.